وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الناظم رحمه الله تعالى: وألغ كل سابق لسببه لا شرطه، فدر الفروق وانتبه، والشيء لا يتم إلا أن تتم شروطه، ومانع منه عدم، والظن في العبادة المعتبر، ونفس الأمر في العقود اعتبر، لكن إذا تبين الظن خطأ فأبرئ الذمة صحح الخطأ. كرجل صلى قبيل الوقت فليعد الصلاة بعد الوقت، والشك بعد الفعل لا يؤثر، وهكذا إذا الشكوك تكثر أو تكو وهما مثل وسواس فدع، لكل وسواس يجي به لكع. وألغي لا غيال وحين تيرين كسو قادوا كل سابق مد كسو هر مري لسببه سبب تيسك هر مري لا شرطه شرطه سسا ان كهر مري فدري اوغو وفهم بوكويري الفروق فرقيضة، يعني فرقيضة اول حياة سبب كأي شرطك أرنت فهم بوكويري، وانتبه براروك وأرنت ايضا اكو براروك. كانت الشريعة وحي لها هاي شروط هي أسباب هي موانع هي منع سيلاد مركا وحو الشيخ إنا يري هدي الشيء فلنتيس أم حكم كالسمينتيس هدي أكهر مره sababtii shariicadu u dejisay sababkiisa hadduu ka hormaro arrinkaasi waa waxaan jirin. Haddiise shartiga uu ka hormaro sababkase uu ka dambeeyo oo sababtii kama hormarin, sababtii markii la helay kadib shartigiisiina uu laaban yahay ayay dhacay, markaasi waa sax. يعني كهر مرك أو شرطي سكهر مري لب ملي، لكن هدو السبب كي سكهر مرو مركا واللاغي وحبك متشر السبب كا هي شرطي كا فروق بقول حيصو سبب كو حكم كو واتشبيا شرطي كونا حكم كو صغا ساسو شيخ لي هذيك فرق يقول حي السبب كي شرطي كا وحد كأوغان كرتان markaad u noqotaan labadoodaba qeexida iyo tacriifka culimadu ay ku sameeyeen oo sababka waxay yidhaahdaan maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadamu lidaatihi, shayga haddii la helana ay ka laazimayso xukunkiisa in la helo, haddii la waayana أي كل لازم يسو حكم كي إن للاواهي سبب بالإله. سيدا مثلا دخول الصلاة أما دخول الوقت ده دخول الوقت بالنسبة للصلاة صلاة ده محو هاي إنو وقت جادي قالو وقت جي إن لقارو صلاة ده اللي تكن لها واه سبب محايا لي وقت جا waayidiis hadduusan waqtigu soo gelin waxaa ka dhalanaysa inaan salaadiina la tukan karin, haddii waqtigii soo galana waxaa ka laazimaysa inay salaadii waajibto. Marka la'aantiina xukumkii waa lala waayaya, helitaankiisana waxaa ka laazimaya xukumkii baa ka laazimaya. Marka yalzam min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam، في حالة العدم نو تأثير
في حالة الوجود نو تأثير سبب لذا حكم إذا دخول الوقت أو صلاة وحكم إذا ملك النصاب زكذا زكذا حوله أنكم واجبت لكن حوله قياس هذا قارن بزكذا كواجبته قياس تمر كي قارن يقدر كمر كي قارن زكذا كواجبته النصاب لذا حولو مركا إني النصاب قاراني والسبب صوب كام حوكينا وجوب الزكاة في المال صوما انت إن النصاب كاللي هلينو السبب كي سكة مواجبت صوما هدي النصاب لوايو وجوب كي زكاة نوال لوايو هدي النصاب كي لهلنا وجوب كي زكاة نوال لهلنا قصب واكرنا لنا صوما مركا يعني وجودا وعدما حكمك وتأثيرنا يا سبب شرطي وكجد سن هيو اسق وحويان يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته بلها هدي لوايو حكم كينا ولا لوايا لكن هدي له شرطك كما لازم يسو إن حكم كي لهلو إن لواينا كما لازم يسو لذاته بيقدرها هذين أسباب تبدي إيمانه مثال مثلا ويسدة شرط وحيقوتها هاي صلاة صومة طيب هدي ويسدي اللوايو ما لتكن كرا ما مركع ويسدي أو شرط أحد ويتان كذا وحاك اللازمية وايتانكي صلاة مركا يلزم من عدمه العدم صوما لكن هدي له شرطك إيمان شيه سأوي مادو يوجود كيسة كما لازم يسو وجود يعدم تونا كما لازم يسو وحالة وجوده تأثير ملك ومثلا هداد ويسيسته عادبة سيقوي سيست هداد ويسيست موحا كوغول لازم يكوغو واجب يا صلاة يا مركز تدو ويسيست ما صلاة باكوغو واجب ما مركز وجود الشرطي كما لازم يسو وجود المشروط صوما مرر بدن او محو هاي حالة العدم مركي تهايو شرطي قال لوايو با مشروط قال لوايا اما شرطي هليتان كيسة مشروط كإن لهلا كما لازم يس إن لواينا كما لازم يس ماشي كوكا لتاجا يا مركا ماشي عدم بوا سبب كي شرطي كوكا لتاجا سلدا سي مركا يعني واحد كولي دادان شرطي مقارن للحكم واحد غير مفارق له شرطي حكم كل ما يهم مفارق لكن سبب هو فارق طيب هذه ورقة مرتدي سوحوي شرطه حكم كوحو تأثيرية من جهة العدم فقط بك تأثيرية من جهة العدم لكن سبب حكم كوحو كتأثيرية من جهة العدم ومن جهة الوجود قضب كاسوي قضب كاينو سوشر احنا طيب ماشي الواحد تعالى مركة شيء حكم كأها أدون كسمينتي وسميني فلين تو فليني فلين تاسي هداي كهر مرتو سبب كي إيمان شهيس فلين تاسي إيو شيغا آت سميسي سحما وبريا حديث السبب كي مركي لهلي شرطي كي سينا ولي لابين آت سميسو مركاسي وأصحيا قاعدة دواتا مرك وألغي وحان شيرين كسوقات كل سابق متكستو هرمري لسببه سببتي سك هرمري لا شرطه شرط جيسا سمايا شرط جيسا أنك هرمرين طيب فدر الفروق حالة دمرك وصدح الرين تادو إني كهرمرتي السماين تادي فلين تادو سبب كي يا شرط جيبا إني كهرمرتو وإلا بدي بكهر مرت كهر أتصميس تاسي وحبك كما تشيرو حالة دلبات سبب كي مركو يميد شرط جيس اللابين أيات سميسي مركز سبب كي باهو الرئيه
شرطينا وادم بيا دحدات جلس أيضا هو صحيح تاسي هو صحيح تيهر وحي هاي لا غبي هاي تندم هو صحيح طيب وحات كدم مريسي سبب كيبا لهلي شرطينا وادم لهلي قدال بات كلاتمي أيضا هو صحيح لبا حالي سحت هاي مرنا وخلق هذا السبب ككهر مرتو وخلق هذا السبب ككدي مرتو ولو شرطك هبا كهر ريسي وصح هذا اللي وضع وكوض الضم بيسنا وصح صدح راوية مثال تصال يا شو وحا نغنكر نيمبا مثلا وحو دارتي روحو وحو كدارتي شيبو كدارتي شيبو كدارتي ام كدارتي وحو مثلا ولا انا قريبا قلين طيب قريبا ما قليو دارت محاكا لازمة كفارة كلازمة حكم كوا كفارة مرك كفارة دنا سببتك أنت ودار صوما شرط جيدنا وحويان وإن شيء قد كدارتي سميسو أو حنثي بالإله شيء قد كدارتي إن كدعضو أما شيء قد كدارتي إن سميسو صوما أما شيء قد تريوان سميني إن كتكتو إن شيء قد دارت هذه شبيسنا حنثي بالإله وشرطي صوما يعني واحد تري والله إن أنا نقلين نقرجن سببتي كفارة والله تمت صوما لكن محاشرتي واحد وحاشرتي إناد قرجي قشو وحين ثي بالي هذا ودم بابتو صوما شرطي قاس توا شرطي بارتينا والسبب طيب حكم كنا محوي هاي وكفارة كفارة جود شو وطارت مرك انت هذا حنثي كل عن وذن قريقي قلن آيات كفارة دي قدت مركا كدبنا واد قشي قريقي طيب سحمي يا كفارة قدش هذا مرك يا سحوة ما يزعكو تاي لأن السبب كي يوحي ولا حيسا شرط كي يوحي ولا حيسا طيب كور روان دارتي شيء كان كدارتي نوان سمي كفارة دي نوان كود الدم بيسي دي بان كدير كور روان يدن يا صحوة يدن ويبقى سيفي عن طيب صامة حالة دك لو حو يس هاد أنا دارا نبان سي كفارة قتي waxaan ku dhaaran doonaa in aanan guriga gali doon laakiin wali ma dhaaranin kafaaradii baan sii gutay saddexdii bari baan soomay ama tobankii miskiin baan sii quudiyay waan dhaartay kadibna waan galay guriga geeshi aan ka dhaartay ma saxba leesh laana kafaar gudashadu sababkii bay ka horeysaa sooma tayib hadii marka ay xukunku ka horeeyo fulintiisu sababka ka horeeyo waa baatil هدو سبب كقدم به لكن شرطي كي سيكون ريو وصح هدو سبب كي شرطي كي كوض الدم بينا وصح سما قال معناه هو معناه مرك وشيخ وكلية هاي وألغي كل سابق لسببه لا شرطه شرطي كمان طيب وقال فاهم أنا مالينه تسألك لو واحد نغم كره وعشان كوع دينية روح بحج حرمان أما عمره حرم حرمانية حجبه حرمية هاي أما عمره حرمية وحقوق كبقي مرك وكبقي إنه أبا هذا مضح حيري ديس مرك الحرمية لما قال صوما مضح حين لحيره وحقوق يسيري على لهي واتكو قصبانانتو انت واضبا هندو انت مضح إنا الحيرتو طيب ماذا حمرك الله حيره وحا كان لازمته فيديو صوبة فيديو كان لازمته وصدح طيب وحو سمي مرك وحو سمي محو هاي ماذا حوحو حيره يو طبعا اما محو هاي انشير باكو نلطي اما لبا هايستا ان ماذا حيردي سو اوبا هذا سبب واي إنه حيرنا شرط واي
xukumka ka laazimayana fidiye waay soo ma. Tayib, waxaan ogahay ama aan isleeyahay madaxa xiiriddiisa waad u baahan doontaa maalin heble. Hadda intaanan u baahaninba ayaan kafaaradii ayaan fidyadii sii bixiyey, fidyadii baan sii guday, markaan u baahdayna waan xiiray soo ma. Waan baahday, baahidii baa timid, kadibna waan xiiray, fidyadiina horaa waan usii bixiyey. Masaxaa waa khalad, waa khalad. Leesh sababkii oo ah al-adaa, sababku waa adaa, waa inuu yimaado dhib keenaya madax timaha xiiridooda soo ma. Dhibkaasi waa sababkii xukumka soo ma. Shartiguna muxuu yahay? Inaan xiiro oo ficlan xiiriddii sameeyo waa sharti. Xukumkuna muxuu yahay? Waa fidyo. Tayib, haddii marka inta uu ku qabsado sababkii yimaado oo timihii inta dhib kaa gala aada u baahato xiiriddii, sababkii waa sabab soo ma, waad u baahatay, kadib waad fidyadii baad bixisay, gadaal baad ka xiirtay. Markaad fidyadii bixisay ayaad xiirtay soo ma. Sax miya mi sax ma? Sax waay. Leesh laanna fidyada gudashadeedu sababta kadib bay timid, oo ah markuu dhibkii aadihii keeni lahaa xiiridda markuu ku qabsaday kadib ayaad fidyada samaysay. Laakiin xiiridda lafteedii shartiga ahayd waad ka hor dhacday soo ma. Marka waxa weeyaan shartigii baad ka hormartay, laakiin sababkii waad ka dambaysay. Sax waa. Haddaad sugto oo sababku markuu yimaado oo dhibka ku haysta ah xiiriddii aad ku xijiso, shartigiina sababkiina waa yimid, shartigiina waa yimid, fidyadii baad ka dambaysiisay, iyaduna waa sax. Waa sida kasii fiican waa soo ma. Marka yacni haddii sababta ay shaygu ka hor maro waxba kama jiro. Mithaal kaleeto zakada masalan, nin baa wuxuu xoolihiisa kasiisa ka bixiyey intaynu xooluhuba gaadhinba qadarkii zakadu ku waajibaysay, nisaabkiiba ma gaadhinba, qadarkii wuxuu filahayaa sanadkan soo socda xoolahaygu waxay gaadhi doonaan dhammaadkiisa, waxay gaadhi doonaan qadarkii zaka ku waajibaysay, saas daraaddeed zaka igu waajibi doonto, zakada igu waajibi doonto sanadkan aakhirkiisa haddaan iska sii bixinaya masaxba. Leesh sababtu maxay? Leanna sababkii bay ka hormartay, fulintu ka hormartay. Tayib, xoolahaygii waa lagu yeeshay zakadii oo nisaabkii iyo qadarkii way gaadheen, zakadu ku waajibaysay, laakiin sanad uma soo wareegin oo sanadkii waqtigii zakada aan bixin lahaaba wax ka laaban yahay. Yacni xawalaanulxawl wax wey waa sharti, inuu sanadku soo wareego waa sharti, inaad qiyaastii zakadu ku waajibaysay nisaabka milkidana waa sabab soo ma. Tayib, sababkii waa la helay, xoolahaagu zaka waa gaadheen, laakiin shardigii baa weli laabano, soo wareegiddii sanadka bishii weli lama gaadhina waxbaa kuu dhiman. Xilligaasaan sii bixiyey iyadoo waqti ii laaban yahay, dhowr bilood, shan bilood, afar bilood waqti ii laaban yahay, baan sakadii xoolahayga sii hormariyey. Ma asaxaysa mise ma asaxaysa? Waa asaxaysa. Leesh, leanna markan shardigii baan ka hormaray, sababkii kama hormarin. Wa hada saxiix, soo ma la fahmin. Laakiin haddii nisaabkoon imaan, ninba aan saka sii bixiyo dee maba waajibinba, sadaqo un allah kaaga dhigo, ajirkeeda allah ku siiyo, laakiin saka maaha soo ma. Marka macnahaasaa laga wadaa oo ujeedada sheekhu ay tahay, wa alqi kulla saabiqin lisababihi laa shartihi. Amhiladu kullamaa ay badato qaacidaday caddaysaa, macnahay ku fahansiinaysa. Mithaal saddexaad buu ka bixiyo, wuxuu yidhi dihaarka dumarka la dihaaro, inaad tidhaahdo reerkaaga ku tidhaahdo hooyaday oo kale adigata, hooyada dhabarkeeda oo kale adigata, waa dihaar. Dihaarka waa sabab keena kafaaro soo saas ma. Laakiin shardi waxaa u ah in aad niyooto, markaad dihaarka samaysay kadib inaad niyooto reerkaagii inuu reer kuusii ahaado.
waa shardiga kafaarada calaa ra'yi waay fuqahadu ugu kala duwan yihiin. oo kafaaradu waxay laasimaysaa kow inaad dihaarka samayso, labo markaad dihaarka samaysayba maadan furine, intaad ka noqoto waa qalbigaaga waxaad gelisay warmay reerka sidaa hadhihine isaga noqo iska reerayso. cazmiga iyo go'aanka qalbiga aad ka qaadatay inaad weli reer kuusii ahaato ayaa shardigii kafaarada ah. soo ma sababkuna muxuu ahaa? dihaarka laftiis. xukumkuna muxuu yahay? waa kafaaro. ayib, intaana reerkiiba intaadan dihaarinba baa waxaad tidhi waxaan ku talagashanaa inaan reerka dihaaro, laakiin weli ma dihaarin. laakiin beri ama saa dambe reerka waan dihaari, kafaaradii baabad sii bixisay. qoort baa ugu horreysa soma taxruraqaba soo ma qoortii baabad maanta sii xoraysay, berina waa dihaari rabtaa. maa saxaysa mise maa saxaysa? maa saxayso, maana sababkii bay ka hormartay. soo saas ma ayib, waa dihaartay. dihaarkii markaad samaysay kadib adoon weli go'aan ku gaadhay inaad ka noqoto dihaarka ayaad kafaaradii gudatay, ma sax ba? liish lanna sababtii buu ka dambeeyaa, shardiga haba ka hormaree. waad dihaartay, go'aan baad qaadatay inaad ka noqoto, markaa kadib baad kafaaradii gudatay, ma sax ba? waa sax, lanna shardigii iyo sababkiiba waa ka dambeeyaa. soo saas ma waa la fahmaan umarin marka waalqi waxba kama jiraan ka dhig waay, waxaan jirin ka soo qaad. kulla saabiqin mid kastoo ka hormaray lisababihi sababtiisa ka hormaray, laa shardihi shardigiisa samaya. fadri ogow buu ku yidhi alfuruuqa farqiyada ogow, wantabihi kuna baraarug. furuuqda wuxuu ka wadaa yacni ashyaada wax waajibisa, asbaabta iyo shuruuda iyo maxay ku kala gedisan tahay, iyo cilmiga la yidhahda sidiisaba cilmu lfuruuq waa cilmi ka mid ah culuumta ay culimmada muslimiintu taxriiriyeen oo mu'allafaad ka qoreen. kutubu lfuruuq, kutub la yidhahdaa jirta alashbaah waalnadaa'ir iyo kutubu lfuruuq. kutubu lfuruuqdaa waxaa laga wadaa masaa'il waxaa jirta daahirka isu eg. daahirka markaad saa u fiiriso waxaad isleedahay wallaahi masaa'ishani way isu eg yihiin, isku xugun bayna qaadan doonaan, laakiin isu ekaanta daahirka ah waa daciif. markaad masaa'isha sii dhuuxdo ood si fiican uga baaraan degto ayaa waxaa kuu soo baxaya korka unbay isaga eg yihiine hoosta waa ku kala duwan yihiin oo laba xugun bay kala qaadan doonaan. nadro iska basiida markaad korkaa ka fiiriso caabirana waxaad leedahay waa labada labadan waa isku mid. markaad hoos ugu degto si fiican u dhuuxdana waxaa kuu soo baxaya farqi u dhexeeya oo xugumkooda kala bedeli doona. cilmu lfuruuq baa la yidhahda, kutub badan baa laga alifay, kutub badan baa laga alifay. oo maalan kutubta ugu caansan uu ka mid yahay yani kitaabu lfuruuq oo uu leeyahay alimaamu lqaraafi maalikiga uu ka mid yahay sheekh wuxuu meeshan ku sheegay furuuq kaleeto uu leeyahay nin la yidhaahdo zurayrani, zurayrani cabdiraxmaani zurayrani ayaa ka mid idaaxu dalaa'ili fi lfarqi bayna almasaa'il baa la yidhahda, way fara badan yihin kutubtuna waxaa soo kaleeta. waxaa tanaawula alashbaah waalnadaa'ir oo uu leeyahay alimaamu suyuuti calayhi raxmatullah. farqi miyaa u dhexeeya cilmiga la yidhahdo cilmu lashbaah waalnadaa'ir iyo cilmu lfuruuq, ma farqi baa u dhexeeya mise waa isku mid? culimmadu waa kala duwayaan, waa kala duwayaan. adiga wuxuu ku leeyahay waa cilmi daqiiq ah, xataa marka tusaalayaasha laga bixinayo inaad tusaalayaasha fahanto ma fududa. allaahuma inaad cilmiga waxoogaa ilmaan fiican u leedahay mooye inaad xataa fahantaa adag marar badan oo ka mid ah. ayib, marka wuxuu ku leeyahay furuuqdaa fahan, furuuqdaa fahan. oo matalan waxaa ka mid a furuuqda sabab iyo sharti, furuuqday leeyihiin waxaa ka mid a xukumku hadduu ka hormaro sababka waxba kama jiro, hadduuse shartigiisa ka hormaro waa sax. furuuqday ka mid tahay korka markaad ka fiirisana waxay kula noqon inay isku mid yihiin. ayib, washayu laa yatimu ila an tatim shuruuduhu wamaanicun minhu cudim. washayu shaygii laa yatimu ma dhammaystirmo ilaa an tatim, ilaa an tatimma waay
الشعر كدرتي وساء اسمي هذا الا ان تتم اني دميستران تمويه شروطه شرطيالكيس ومانع مديدنا منه حقي سديدنا عدم لوايا مويه يعني وحو كليه شيء وحور دميسترميو واثر كيس كد لازميا وحي لوغو تلاغلي يا ميرهي لوغو تلاغلي وحو شيء يعني كدلانيا اما ka imaanaya waa markii shuruudiisuna buuxsanto wixii diidayay iyo maanicana meesha ka baxo saas wey ahkaamta kulli waa saas cibaadaadka ha noqdo mucaamalaadka ha noqdo ahkaamta sharciga ha noqdo xataa ahkaamul jazaa'iya buu sheekhu leeyahay xataa ahkaamta aakharo abaalgudka ahkaamta qur-aanka iyo sunnadu sheegeenoo waxaasaa ruuxaa la marin doonaa ruuxaasi abaalgudkaasaa la siin doonaa ruuxaasi cuquubadaasaa la marin doonaa waxa hadduu sameeyo waxaasuu la kulmi doonaa axkaam jazaa'iya baa la yidhahda axkaamta jazaa'iga lafteedu waxay ku xidhan tahay ajirka sidaa lagu sheegay marka lagu siinayo waa marka shuruudiisii la helo mawaanicna meesha ka baxdo soo ma wa kadalika axkaamta dunyawigii ee aan samaynaynee sharcigana sidaa wa iyaduna shaygu wuxuu dhammaystiran yahay marka shuruudiisa la helo mawaanicna meesha ka baxdo mawaanicna waxaa la yidhahdaa iyadana waa iyadana asbaab shareecadu dejisay oo haddii ay meesha timaado xukumka diidaysa oo burinayso meesha ka saaraysa ayib wa qaacida muhima marka ishkaalaad fara badan ayaa ka yani ayaad ka fayoobaanaysaa ama ka bogsoonaysaa buu sheekhu leeyahay markaad hadda qaacidadan garato wuxuu leeyahay qaacidadan asalkeeda waxaa laga soo qaatay min atatabbuc nusuusta la dabagalay la raacraacay la ururiya laysu keenay bal nusuusta lafteedaaba laga keenay buu leeyahay آيَةٌ مركة أدلشدي فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آية أدلشدي روحوا ليه هي وقابك أدلشدي أي تاهي فليعمل عملا صالحا وهي وشرطه ألا لا كولا كي سومربت أبا القدنة سومربت عمل صالح إمو لا إمو وشرط صوما ولا يشرك بعبادة ربه أحدا عبادة اللي عمل كأو صمين ينا يوصن اللي عدك للو ذاتين ومانعي صوما هدي عمل لاتمات شرط دقينا لاتمات لكن عمل كي مركا لاتمات واحد ديدة إنا إلهي أكتسا واحكا جهشو ديدة وصبب أبا الله دانا لاتمات عمل كا وحوك يلميس ليش لان شرطي قاد بلتي مادي ده مانع ما من شيء يعني. عمل والله تمد ابا الجد لو غش هيغي لكن ابا الجد كان لو شيغي عمل كا وحا كو خيران ان اد موانع دي ميشا كسارت حداد موانع ميشا سو غليسو مانع عسى ديديا ان اد كهشو وخي لو شيغي ميشا شركي بعد غشاي وا مانع وحوك يلميس عمل كيوات سميسي لكن استوستوس بعد سميسي صوما نعمة وحبك هي لميسي وات سميسي لكن سنة النبي يقول خلاف سين ومانع صوص اسمع خلاص وحبك هي لميسي مركا وين هذا عمل كي لاتي مادو وحر استاجا يديدا ينا وين اد كفوغاتو دمشق كسرت وي معنا طيب يعني وحو ليه هاي السيدة وحا لو مرسينة يا محو هاي النصوص تا وعيد كاكوسو أرورتي أورنا وعيد كا عقوبة لغو الشيغي عقوبة دا مركي الشيغو ليه دا مثلا دم بيغاس عقوبة دا سا كا هليليس عقوبة دا سي وحي روح هليليس وي حقيق أهان أقول لي عدون تا مركي لهلو الشرطي قادي ودم بيغا قليتان كيسا مانع إسهرتاك عقوبة دانا أوسن ميشا كتشرين أو إيمان أو كلا أما التوبة أو كلا سوزا سما مثلا نصوص با وحي تري وكا آية دا قرآن كتري روحي روح مؤمن الدلاء كسنا الدلاء نار تو كواريا سلام عليك سوما نار تو كواريا ووارد نارد وحكمك وابالك سببتنا محيطها هاي أما شرطه ودل عمدئة عدة أدشان أي مؤمنة صوما شرط جنوال هلي
laakiin waxaa soo baxay ruux iimaan saxa leh naar kuma waaro. Waa maanic marka iimaanku maanic weeye, wuxuuna maanic ku yahay alkhuluudu fi nnaar. Soo ma ma manciyo dukhuula annaar, laakiin muxuu manciyaa alkhuluudu fiiha, naarta inuu ku waaro ruux mu'mina ma dhici karto oo iimaan leh. Laakiin iimaanku ma diidayo inaad naarta geli waqti aad ku jiri karto ma diidayo. Aayaddu marka maxay tiri? Wuu ku waari. iimaan hadduu ruuxu leeyahay, maanicaasa wuxuu baajinayaa kuwaaridda naarta. Soo ma marka shardigii baa la helay, laakiin maanic baa diiday in naarta lagu waaro, ama ruuxaasi hadduu muumin yahay uu naarta ku waaro. Mithaal bay kabataa macna. Waxaa ka mid a maalan cibaadaadka oo kaleeto markuu ka hadlay, wuxuu leeyahay ruux hadduu cibaado sameeyo, shuruuddeedii qaar ka midana uu maqan yahay. Cibaaduu sameeyey, laakiin shuruuddii qaar baa maqan, shuruuddii qaar ka mida, sida nin tukaday oo kale, weysala-aan isagoo isaalmaansan buu weysala-aan tukaday, laan isagoo isxusuusan hadduu tukado, isagoo og inuusan weyse qabin oon ishalmaansanayn, hadduu salaada galo waaba khatarba, soo ma waaba jees-jees. isagoo ishalmaansan buu salaadii tukaday, weyse qabin laakiin ishalmaansan. Ayib, markaa kadib baa waxaa u caddaatay inuu weyse qabla-aan tukaday, salaadiisu ma saxba? Ya sax ma aha, lanna shuruudii baa meesha ka maqan, sharti baa la waayey. cibaadadana haddii sharti la waayo ma asaxayso, soo ma? Marka waxay dhammaystirmi lahayd shuruudda markii la helo, maanicuna meesha ka baxo. Haddii shuruudda la waayo, shaygaasi maba asaxayo, ma soconayo. Ayib, nin baa tukaday, sidoo kaleeto qiblada meel ahayn buu ujeesaday, meeshaas innaga hadda waqooyi baan ujeesanaa, koonfur buuba isaga jeesaday, salaadiisu ma saxba? Waa waxba kama jiro. Leesh, lianna sharti ahaa istiqbaalu lqibla, waa sharti, shardigii baa meesha ka baxay, wabitaali salaadiisu waxba kama jiro. Taasi waa xagga shardiga. Ama maanica, iyadoo shuruudii dhammaystiran tahay, hadduu maanic yimaado, maanicu shuruudda dhan wuu ka xoog badan yahay, walaa asbaabta xataa waa ka xoog badan yahay. Maanicu waa wuxuu ugu xoog badan yahay kulli, dhammaantood waa ka xoog badan yahay. Ayib, maalan insaan baa wuxuu tukaday, waqhtiyada la reebay salaadaha in la tukado ayuu wuxuu tukaday, salaad sunna oon sabab lahayn ayuu awqaadii nahyiga tukaday. Soo ma, salaadda wuu usoo weysaystay, qibladuu qaabilay, shuruudii kale waa la yimid, laakiin waqhti la reebay buu tukaday. Soo maanic meesha ma yaal, shuruuddiisa iyo wuxuu soo diyaariyey iyo weysada iyo wuxuu tukaday, kulli waxa isku fuuqfuuqsaday, maanic baa meesha yaal, la diid kuu socon mayso. Marka waa inuu maanicu meesha ka baxo, waa inuu hee maanicu meesha ka baxo. Ayib, waxaa ka mid a uu sheekhu ku mithaaliyey sakuu bixinaya, markaasuu sakaduu bixinaya wuxuu siiyey nin uu og yahay inuu taajir yahay, ghani buuba siiyey sakadiisi. Maa saxaysa? Maya sax. Shardigii waa la helay, sababkii waa la helay, sakadii waa bixiyey, laakiin inay ka asaxda maxaa diiday? Maanic baa yaallo oo cidda aad siisay qaninimadiisu uu qaniga yahay, waa maanic, waxba ka asix maayo. Waxaa ka mid a maalan islaam baa tukanaysa, caadayna qabtaa, soo weysaysatay, way soo diyaarisay, waqtigii bay tukanaysaa, laakiin caaday qabtaa, maa saxaysaa salaadeed? Leesh, maxaa diiday? Maanicaa diiday oo xaydka ah. Way soomaysaa, maanicaa diiday oo xaydka ah, waa haakada. Maanicu marka waa inuu meesha ka baxo. Waad ducaysanaysaa marka, gacmahaad ka dur taagaysaa, yaa rabbi yaa rabbi baad leedahay, xaaraan baadna cuntaa, ma laga aqbalaya? Maya, wamatcabu xaraam wamalbasu xaraam baa ku haysata. Maanic baa hortaagan ducadaadii in la aqbalo. Adigu waad is-oohisay, waqti munaasabaad raadsatay, gacmahaad taagtay, asmaada ilaahay baad ku bariday, intii uun duco lagu aqbali lahaa waad isu geysay, laakiin xaaraan baad cuntaa, waxa aad ururisay oo dhan waxaa isku fuuqfuuqsaday, maanicana hor istaagay in wax laga aqbalo.
صوما مركا وإن شروطينا لهلو موانع دون ماشي كبعض حكم كست مركا واحد في رينيسا أو شرعية مركا مليه سي ثمارتي سدوني سينات كتلسو أما آد حكمته واحد في رينيسا شروطي سا أسباب تيسا موانع ديسا أنت مركا تكفيرسو باي ثمرضو كرانيسا أنت كهر ريسا وأم حشمبير قرب لاوا شيمبر قرب لاوا مثلا صلياش وحا كامل معاملات كمركا لتشوغو الشيخ ليه نيمبا وحو إيبي بيع شيء إيبي لكن العكت وحلو كلا إيبس دوال العك مجهولة ها ورسع عن إيغا إيبس وان كا إيبس دي ها وان إيبس دي وان الله تكت العك لو كلا إيبس دي لمشيك بيع عاسم صحبة وباطل ما باطل كرد إيغي لأن جهالة كترت غرر با كترة جهالة دون ومانع صوما مانع من صحة البيع وان نبا مثلا سيدو كليتو بيع بديعو ايبيي كديبنا وحا او عاداتي بدعادو اني سنتيسي با اهين نينكلا بدعادي بو كو خلدماي او ماركاسو سوق كيسو ايبيي يا مصحبا ما صوت ما حي تاهي لان لفقد شرط صاصي معنا لفقد شرط اه ملكك صوما لان بيع وحو كو اصحو وحا شروط كمدا إن هذا ملك ذو تي هرنا لفقد الشرط بعد مانع ماهم لفقد الشرط ومثال كهرنا أو أه يعني وحويان العلم بالثمن والمثمن مثمك واسع العدد لعقتنا وإن لأوجي هاي بدا عدن وإن لأوجي مركا العلم بالثمن بالواي أو شرطها مثال كهرنا شرط بالواي كن ضمن شرط بالواي صوما مركا شرطي هدي شروطي وحسدمان عقدي وسحمن نقول أما بيع شروطي سيدا ما يسترنتي لكن مانع أودي دي وحشق كم يسالي روح وحو إبسدي شيء بو إبسدي لكن صلاة الشمعة آذين كيدا دم بكدي بو إبسدي بيع عاس شروطي سوار ما يسترنت مالي جيبا كقضي ومعلوم شروطي ونوال لهلي ما صحيا ما حد دي دينو أصحو لأن وقت قو قضي أي شارع منعي وقت كان بيع ما صحو مانع واي مرك مانع واي سورتك شروط وحبة ترى ما يسمرك وعدة اجتماعات وكواتب توا مثلا وحكم ذا نبى علمي زكتي ودنتي وتكون مثال كرتا نبى دنتي علمي يسيب كتجي صوما حولنا واكتجي لكن علمه سيسكو الدين ما إياه يا بلا شدي وال هلي وويل كيسي وقبر ديسي ويسدلين شك مالتاس حولنا ميش ويالان أبهود نوار دنتي سوينا دحلك قيب قلان ماهي وابك الدين با وكريستان أما ويهود أما الدين با ماهيستان والعياذ بالله بحالك محاوكة قيب قال يا المر ما يا محد دي مانع أو أه اختلاف الدين أما ما هي أبيه ببدلي بقى انتو سوقي واي وحوقا مارتي وكوية رد وديرات وديقن واردبان دونا كل واتحلي دونتا وحوقا وكو ديرات ديرات ورو ديقن عمر جيسا ديرات ما لين دمتو من دي ولسو قليب وبكت خلصي سوى حولها ودحلو طيب دلشادي واجرتا إساقار دلي أما واو ولالو أسبابتي يشروطي والهلي لكن مرح ليو محاد دي دي المانع لأن القاتل لا يرث صوما كعن كوديق لها واحد دي لي مرح لو روح ودي لي مانع واحد مركا موانع دو وإني ميشا كبحضو شروطنا وإن لهلو سيدا سو شيء وكونا ما يستر مكرا أثر كيسونا كغرط مكرا ساسوي معنا طيب مثالك لصيب حنا لكن انت سبحان الله لنا وينقول في لنت والشيء الشيء لا يتم مرة ما يستيرمه إلا أن تتم إن إذا ما يستير أن تم ويه شروطه شرطي الكيس ومانع مانعنا مدي ذا الريبة منه حق سريبانا عدم لوايم ويه مدك الريبة يو إسقى كهر تجينا إن لوايم ويه مركا شروطنا لهلو
موانعدين لوايا مويه ساس معنا. طيب وظن في العبادة المعتبر ونفس الأمر في العقود اعتبر وظن مليه في العبادة عبادة نحذذا المعتبر مدك لا اعتباريوي وحذذا وظن مليه المعتبر ومدك لا اعتباريي وتحقلين للسيي في العبادة عبادة نحذذا ونفس الأمر أرنك لفتيس أي اعتبروا اعتباريا في العقود هشيسيال كنحضوض يعني عبادات كنحضوضة مالي علماء اعتباريا مال الراجحة أما الظن الراجحة باكوغوف إلى العبادات إلى الصحضة لكن عقود ومعاملات كوكوضو أيجا وحوي إن نفس الأمر وحلقوضة حقيقة الأمر بلقوضة ملك لي كما في الله وإن الشيء حقيقة علم أهيسو نفس الأمر وحقيقة بمعنى رب أهان رب أهان وإن ذو أكتوذ علم أولى ذهي صلى الله عليه قاعدة داس وقاعدة دا علماء ذو الهدان هاي العبرة في العبادات بالظن وفي المعاملات بما في نفس الأمر صاصدها يعني وحك السوقاتك عباداتك مركا لتشوقه وحا وحك السوقات له عبادته أي كو أصيحي أو تحقلين تيضل السين أو وحل قد لسي وملا غالبة حدوه ملاها أبطي إنا سيدي للربي وحو سميسي ملاها قساس أبطي من هو تيد لكن لكن ملاها وعضو بطينيسي باب كنا هو باب عبادة صلاة يا صون يا حج يا بات كوتشرتا مالها غالب كيه كوحوك بدن باكو فلان يقين ان او هيصو حقيقة او هيصو عبادة ذاني ان الشرع يوافق ذي الا والا بيقين او هيلو ديماي مالها غالب كاكو فلان الظن الغالب في العبادات معتبر ظن ان او حلقة الظن الغالب طيب لان احكام فربضون الشرع هذا كلسة أما باب المعاملات مركل تشوغو هي عقود هي هشيسية أيجا وحا للربا إن الحقيقة وحا كوليست هذه حقيقة هي قيمة هي علم هي وحي الأوغي هي فعل كاغو خلافه عقد قاسي وباطل عقد قاسي وباطل مركا وحا سيدا لولي يا أبو شيخ ولي وحا سيدا لولي هي عباداتك وحق الله صوما لكن عقود معاملاتك وحق آدمي حق الله مركي اللي يراد حق السامحات يفضضينته حق الله وكفضودي هاي حق آدمة مربع هذه آدم اللوك تلقش مركا وحي بني آدم إن نحمرية وإن حقيقة هي نفس الأمر هي علم لقص عليه وحي عبادات هذه الرب إذن كرد حيسنا وحق قفلا ما لها غالب كأه ما لها هذا بدينا يسوين سداس طيب أكو فينا مثال كلو فهمي طيب هو حلو كفتوم يا ظن غالب استقام بالله كريك كره استقام بأود أمعن وحود اللي شنا يا حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه البخاري مسلم أي صارين والنبي يقول صلى الله عليه وسلم إذا شك أحدكم في صلاته متكين هدو صلاة دي سدحدي سشك قاله فليتحرى الصواب سيدا الصح ذا كد ذاله سيدا أي لطها إن صحتها هكد ذاله ثم ليبني عليه كذبنا سدا ويصير صحوي وبديي كاها كد لسوها وكاكو صعود صلى معنا حديث بيقول لي مركا عباده دي با شكي كاك عليه شكي وفيرسو اسكحدا كوير العلي حدا دينع وبديسو تحرك وساس واد دا شيء دينع ويكولا بدات دينع اي كولا بدات بدات بعض وحكو لسيسا ملها غالب كأبا مركا شرعة اعتبار نيسا أسقى سين هوشو كوكو دماني عبادة دون كوكو أصحيسا لقولي ماي إلا وإلا بهوبي محاط هبتا لقولي ماي صوما طيب ساسويا مثال ذو وحوي نبا مثلا وحو موضي وحو سيري ملايي وملاهي سؤوبدي بيهان إني ظاهريهم ما هو لكن ملها غو حيوبديهم بيهان إني ظاهريهم واتكو ويسيستي
kadibna waad ku tukatay. Sidii adoo u malaynayo malahaagii uusan isbedelinna waad ku dhammaysatay, wax dambo isbedelana kuguma imaanin. Salaadaada sax ma tahay? Waysadaa sax ma tahay? Ya, waa sax. Lagu dhihi maayo ilaa wahilaaba yaqiini, biyaha aad ku weysaysanayso inay daahir yihiin, yaqiini lagu dhihi maayo. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Malahaagu ha u bato inay daahir yihiin. Tayib, waxaa ka mid a maalan nin baa maradiisa dhaqay, nijaasaad maradaada ka dhaqday, ilaa malahaaga uu u batay inay nijaasadii maradan ka baxdo, maradu daahir noqotay. Maradu waa daahir, soo ma? Xataa cind allah iyo xaqiiqatu lamri, maradani weliba yaysan daahir noqonine, laakiin adiga maadaama malahaagii qaalibka aha aad istiri way daahir noqotay, sidaas wixii cibaadeed ku samaysa waa ka asaxaysa, soo ma? Xaqiiqatu lamri haddaad khilaafto ilaahay agtiisa waxa xaqiiqada taalla, haddaad khilaaftana lagu qabsan maayo, leanna adiga maxaa lagaa rabay? Fattaquu llaha ma istatactum, soo ma? Intii karaankaaga waad dadaashay, markaad istiri waad daahirna waad qallajisatay oo waad ku tukatay oo ku cibaadaysatay, intaa unbaa xilka ku saaran ahaa. Haddii wax kaa qarsoomeen oo xaqiiqadii aad garab martay, laazim kuguma ah, laakiin maxaa kugu filan? Dhanniga qaalibka ah. Baabulcibaada waa allah baad la mucaamalonaysa tabaaraka watacaala. Nin baa maalan salaad tukanayay, atxiyaadkii ugu dambeeyey markuu ku jiray buu wuxuu shakiyey, ma saddex baa tukatay mise afar? Markuu u fiirsadayna melihiisa waxa u batay inuu afar tukaday. Muxuu samayna? Khalaas, afartaasuu kaga baxayaa, mid shanaad ku dar la dhihi maayo. Maxaa malahaagu u badan yahay inaad afar tukaday? Wabillaahi tawfiiq, laba sujuudood sujuud, salaadna dhamays, ka bax. Muxuu ku dhisay marka? Ya, mala qaali buu ku dhisay, melihiisa baa wuxuu u batay inuu afar tukaday. Kaba soo qaad, hadduu xaqiiqada arrintu aynan afar uusan tukanine, melihiisii khalad ahaa oo salaadu saddex ragcadood ayah, ilaahay agtiisa hadday saa ka ahayd ka war. Ya, salaadu ma sax ma sax ma? Waa sax. Middaa meesha ka baxday oo dhanniga qaalibkii khaldamay, ilaahay kuu qabsan maayo, salaadaadana saas sax ku tahay, soo ma? Marka dhannu lqaalibka cibaadaadka waa kugu filayn, malahaaga qaalibka ah cibaadaadka waa kugu filayn. Sidoo kale nin baa maalan kacbada dawaafayay, wuxuu ka shakiyey, ma toddoba goor baad kacbada ku wareegtay mise lix baad ku wareegtay? Markuu u fiirsadayna melihiisu wuxuu u batay inuu toddoba ku wareegay. Maxaan dhahayna? Ma mid kale ku dar baan dhahayna mise ka bax? Ka bax baan leenahay. Haddiiba malahaagu u batay inaad toddobad wareegtay, bas ka bax. Hadday nafsu lamri iyo xaqiiqatu lamri ay lix noqoto, asaguse toddoba intuu qaalibkiisu noqday sidaa kaga baxo, halkaa meesha ka baxay ilaahay agtiisa tabaaraka watacaala kuu qabsanaa, laanna dhannigaagii qaalibka ahaa ayaad wax ku dhammaysatood ku waday. Wahaakadaa masaladaasi marka tusaalayaal fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid a asxaabu rasuuli illahi sal alay wasalam waa kuwii kama fi saxiix albukhaari min xadiidi asma, ayagoo moodaya inay qoraxdii dhacday oo sooman yihiin, soomayna wax iska cunay, haddana ay la tahay inay qoraxdii dhacday, iyagoo cunto cunay bay qoraxdii oo bannaanka taalla arkeen. Nebigu ma dhihin qalleeya, soo saas ma? Qalleeya. Leesh? Leanna maxay ku afureen markay afurayeen? Dhannu lqaalib bay ku afureen. Soo celiya lama dhihin. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa shardi ah marka dhannu lqaalibka ku anfacayo haddayna yaqiini ka daba imaanin. Hadday yaqiini ka daba timaado, yaqiin hadday ka daba timaado, dhannigii qaalibkaa markaa ku anfici maayo. Oo masay noqon kartaa maalan markaad biyihii ku weysaysatay aad daahirka u haysatay ood weysadii dhammaysatay oo aad ku tukatay oo wakhti ka soo wareegay, baa waxaa kuu soo baxday macluumaad yaqiin ah oo biyahaasu inay nijaaso ahaayeen? Ma waxaan leeyahay dhannu lqaalib baad wax ku dhistay, iskaga soco? Ya, maya, yaqiin baa burisay, weysadaadii waxba kama jiro, salaadiina waxba kama jiro, waa inaad dib ka hagaajisa. Waa soo tuko, soo ma?
marka dhannul qaalibka wuxuu ku anfacayaa markii la waayo yaqiin caarida. Yaqiin caarida hadday dib ka timaado, dhannigii qaalibka ahay way burin, wixii cibaadadii ku saarnaydna kaama dhacayso. Way noo soo socdaa, beytka dambuu kaga hadli doona. Ama masaladan soonka saxaabadu qaleeya lama dhihin, wade yaqiin baa dib ka timid inayna qoraxdii dhicin, soo maa yaqiintaasi dhannigoodii ma burinin. Wuxuu ku kala wajahayaa sheekhu, wuxuu leeyahay wuxuu ku kala wajahayaa oo tilmaamayaa meel kale ahayd baan u malaynayaa inay tahay baabul ma'muuraat iyo baab baab ulma'muuraat iyo baab ulmanhiyaat baa kala jira. Tarku lma'muuraat laa yucdaru fiihi biljahli, ama ficlu almaxduur fayucdaru fiihi biljahli. Wax shareecadu amartay ka tegiddiisa oo jahli looga tago lagugu cudurdaari maayo, waa inaad soo celiso. laakiin wax shareecadu diiday oo xarimtay haddaad jahli dartii u samayso waa lagu cudurdaari. soo maarte yacni waxa weeyaan baabu lma'muuraati aakad min baabi lmaxduuraat markay noqoto mas'alatu lcudri biljahli. soo ma soo celi la dhihi maayo. saas daraaddeed saxaabadu waxay ku dhaceen muxuu ahaa shay laga reebay, soo maahayn maxduur buu ahaa, cunid laga reebay bay ku dhaceen, khada' baa u geeyey, cibaadadii buri mayso, soo ma. laakiin shay loo baahnaa inay la yimaadaan hadday ka tagaan, niyadii bay maalan ka tageen, waad halmaantay niyadii soonka, niyadiisii baabaad halmaantayba. soonkaasi ma jiraa, la dhihi maayo waad halmaantay, iska soco, soo ma. salaadii baad waxaad ku dhacday adoo ismoodsiinaya baad waxaad khalada ku dhacday, waxaadan islahayn wuu burinayaa baad ku dhacday adoo salaadii ku jira, yaa waxaad islahayd maadaan aqoonine hadalku ma burinayo, markaasaad iska sheekaysatay. walhebr waran ma la fiican yahay, maanta maxaa lagu baryay kulamana aha inay salaadda jebinayso, saasaa salaadii ku tukatay. salaadda soo celi miyaan ku dhahayna, maya waa sax, soo ma. maxaa yeelay waxaad samaysay waa manhi, jahli baana kuu geeyey, macduur baa tahay. wixii la rabay ma'muurka ahaa oo masalan weyse soo weyse qaadaa lagu yidhi, soo ma, soo weyse qaado markaad tukanayso, waabad halmaantayba weyse qaadadkii, waxaad moodaysaa inaad weyse qabto, sidii baad ku tukatay salaadaasi. masaasa sax ku taha, ma soo celi baa lagu dhihi, soo celil yeesh, lianna waa tarku ma'muur, tarku ma'muurna lagu cudurdaari maaye ku noqaa lagu dhihi. ama irtikaabu maxduur ama ficlu maxduur hadday tahay sidaasaa sax lagaga dhigiyo, lagu daynayo ku noqo lagu dhihi maayo, lana jahli iyo garshalaan iyo khata waa lagugu cudurdaaraya. saasuu marka kala wajahayaa, waana u tegi doonaa insha allahu tacala. ayib, taasi marka waa cibaadaadkii baan mihaalinay, soo ma. mucaamalaadkii, mucaamalaadkii mihaal wuxuu uga dhigayaa sheekhu iyadana muxuu inayi shadriga dambe wa nafsal amri fi lcuquudi ictabaru, soo nama dhihi cuquuddaa mucaamalaadku ka wada, cuquudda iyada waa in xaqiiqo lagu dhiso oon dhanni lagu dhiso, dhanni haddii lagu dhiso kuma filla. wuxuu mihaal uga dhigay, nin baa nin kale milkigiisa wuxuu lahaa oo isagu kan iibinaya ma leh, ruux kale wuxuu leeyahay badeeca ruux kale leeyahay, yuu gaday isagoon loo wakiilanin, yacni wilaayana aan ku lahayn, wadeha agoonkaagii ay ama ruux lagaala dardaarmay hadduu yahay meesheeda wa lagaalamana dardaarmay, agoonaad mas-uul ka tahayna ma, oo wilaaye kuma lihi, lagumana wakaalanin, hanti iyo badeeca ruux kale leeyahay iska gaday. markuu gaaday kadib ayaa waxaa usoo baxday ninkii alaabtan lahaa inuuba dhintayba, dhaxalkana isagu uu lahaa. markaa uu alaabada suuq geynayaba ninkii uu lahaa ee aabbihii ah ama adeerkii ah markaa waaba mootan yahayba, laakiin isagu wuxuu u haystaa inuu nool yahay, soo ma. waa dhintay, mar hore uu dhintay asagu, laakiin wuxuu u haystaa weli inuusan dhimanin. sidii buu ku gatay
gadaal dambe markuu gaday kadib waxaa soo baxday war ninkii hantidiisa aad gadaysay dhaxalkiisa adaaba lahaayo alaabtan aad gaday adaaba leh soo ma adeerkaa maalan kaba soo qaad xoolo uu leeyah yaa intaad iska haysatay baad suuq geysatay isagu kuuma dirsanin kuumana idmin markaad suuqa geysatood gadayso maxaad ku talagashan tahay inaad ama dhacayso amaad xadayso ama ku xadgudbayso qaab noocaasaad u gashay xoolaha tayib adoo saa ku talagashan oo suuqa geysatay ayaa waxaabaad ka warheshayba adeerkaa cid kaloo dhaxashana male adigoon baa dhaxli lahaa adeerkaa markaad badeecadan suuq geynaysaba horu usii dhintayba markaad alaabtan suuq geynaysa yaa iskale marka alaabta yaa adiga gadaya iskale laakiin uma haysatid markaa inaad adigu leedahay maxaad u haysataa inuu adeerkaa leeyahay weli nool yahay baad u haysataa xaqiiqaduna maxay tahay inuu adeerkaa dhintay alaabtanna adigu aad leedahay oo dhaxal ku leedahay dhaxal ahaan kuu leedahay baa soo baxa tayib iibkaasi ma sax baa mise sax maaha ya muxuu sax ku yahay sax waay leesh lianna dhannigiisu asaga markuu iibsanayo alaabta dhannigiisa haddii lagu dhiso waxa weeyaan caqdigu sax ma noqonayo xaqiiqatu lamri haddii lagu dhiso oo adeerkii inuu hor dhintay alaabtanna markuu gadayaba isagu dhaxalkeeda uu leeyahay haddii lagu dhisana caqdigu waa sax soo ma marka dhannigii waa la ilqeeyey waxaase wax lagu dhisay nafs alamri oo xaqiiqada ah ayaa wax lagu dhisay cuquudda marka waxaa la ictibaarinayaa nafsu lamri iyo xaqiiqadaa la ictibaarin haddii dhanniga iyo xaqiiqadu isqabato dhanniga meeshaa laga saaraya dhanni laguma dhiso lanna xuquuq bini aadam wa mucaamalaadka marka fii nafsi lamri saasuu ka wada macna tayib laakiin macnaheedu ma aha sidaasuu xoolihii ku qaatay garanay iibka wuxuu ka helayna xalaal buu u yahay garanay laakiin waa dembiile aathim waay muxuu aathim ku yahay xooluu dhacay isagaa xoolihiisii dhacay nin xoolihiisii dhacay oo dembiile adugu weli maaratay waxay ku imaan kartaa ilaan haddaad adigu niyo iyo ficil isugu darto ilaahay agtiisa waa lagu qaban soo saas ma haddaad maalan hadda tuug waay suuqaasuu ku leeyahay dukaamuu ku leeyahay inuu wax dhacuu kusoo talagalay habeennimuu suuqii usoo dhaca saa dharki xagga ismiga waxaa loo qabanayaa qasadka iyo ficilka uu israaciyey soo ma laakiin xaggii sixatu lbeec marka laga hadlayo waxaan leenahay beecu waa asaxay leanna shaygan markuu gadayey isagaa xaqiiq ahaan milkiga lahaa haba ismoodsiiye isagu oo dhannigiisa haba ahaado inuu adeerkii leeyahay laakiin xaqiiqadu inuu isagu lahaa waay mihaalka waa la rab fahmaan umalaynay mihaal labaadii waxa weeyaan oo noqon kara nin baa maalan xoolo gaday xoolo nin kale leeyahay buu gaday ninka xoolaha lana ficlan wuu u wakiishay inuu xoolaha u iibiyo wuu u wakiishay laakiin wakaaladu iyo wakiilashadu ma soo gaadhin weli isaga intaan wakaalashadu soo gaadhin ayuu xoolihii intuu qaaday buu iibiyey marka uu iibiyeyna se waxay ka dambaysaa wakaalashada kadib mithaal masalan kaba soo qaad nin baa waraaq soo qoray wuxuu ka soo qoray Garissa nin buu usoo dhiibay wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa waraaqdaa u gee Nairobi buu joogaa waraaqda waxaa ku qoran warniyo waxaan kuu wakiishay gurigaygii Nairobi ku yaallay ii soo iibi ninkani intaaban wakaaladii soo gaadhin ayuuba gurigii gatayba wuuba suuq geeyey waaba gadayba laakiin wakaaladii way dhacday isagase ma soo gaadhin soo ma xilligaasuuba gadayba asagu waxa laga yaabaa inuu dhac isleeyahy gurigii buu gaday wakaaladii baa soo gaadhay waxbaa lagu ogol yahay baa la yidhi
haddee maxatooya u taala haddii wax loo ogolaadayba. wuxuus yidhi war lacagtana celi oo ninkii lahaasii waxoogaagagana ka qaado xalaasho intaad xaaraan geli lahay. lacagtii buu u celiyey. caqdigaas sax miya mi sax ma? sax wey. muxuu sax ku yahay? lianna nafsa almri xaqiiqada markaan fiirino wuxuu gaday badeeco loo wakiishay, laakiin isaga malihiisa markaan fiirino caqdigu ma sax ba? maya. lianna wuxuu ahaa nin ku tasarufaya milki uusan lahayn biduuni tawkiil walaa wilaaya, soo ma? marka dhannigiisa haddaan qabanno caqdigu ma asaxeen, laakiin markii xaqiiqatu lamri la qabto caqdigu waa sax. qodobkaa ma la fahmo? ha wa nafsa almri fi lcuquudi ictabaruu, macnaha saasaa laga wadaa, laakiin isdiraag buu ku samayn doonaa shatriga hore. wadhannu malihi almuctabaru, khabarku waa kaa, wadhannu malihi qaalibka ah buu ka wadaa, almuctabaru huwa almuctabaru waya midka la ictibaarinayo ee wax ka soo qaad kale fi lcibaadati cibaadada dhexdeeda isagaa la fiirinayo. wactabaruu waxay ictibaariyeen nafsa almri xaqiiqata almri bay ictibaariyeen fi lcuquudi mucaamalaadkii iyo heshiisyada dhexdooda. taas macna nafsa almrigaasi waa mafcuul muqadam ah oo ictabaruu ayuu mafcuul muqadama u yahay. ictabaruu wawdeeduna waxay u noqonaysaa culimmada, wactabaruu ay lculamaa, soo ma? yacni waxaa ku tusaya qariino oo baabkan cidda ictibaartoodu wax ka soo qaadka ay leedahay waa culimmada, soo ma? saas daraaddeed wactabaruu ay lculamaa, cuquuddii mucaamalaadkana nafsa almri bay ictibaariyeen. ayib, laakiin laguse noqoy warkaasuu yidhi, laakiin warkaa lagu noqoyoo istidraag baa laga dabageyne idaa goortii tabayana uu caddaado adannu malihi khata'an, gaf inuu yahay markay caddaato, fa abri, beriyeel markaa adimmata qoorta. macnaheedu muxuu yahay? saxix, waxaad saxiixisaa alkhata'a, gafka sax. haa, masalan waxaa soo baxay malaad wax ku dhistay, beytkani wuxuu u laabanayaa shatrigii hore ee beytka, beytka hore shatrigiisa hore oo ah wadannu fi lcibaadati almuctabaru, halkaatuu istidraag ku yahay oo wax laga soo reebaya, halkaasaa laga daba tegaya. yacni malaha qaalibka ah cibaadaadka dhexdooda waa muctabar, laakiin laakiin warkaas waxaa lagaga noqon idaa goortii tabayana uu caddaado adannu malihii aad wax ku dhistay khata'an, inuu yahay ee caddaato, hadday caddaato inuu gaf yahay oo malahaagii khaldamay, fa abri, markaa beriyeel adimmata qoorta. qoorta beriyeel maxaa laga wadaa? xilkii saarnaa mayna gudaninoo qoortu weli way mashquulsan tahay, waajibkii iyo wixii saarnaa dib ha ula timaado oo weli kama dhicin culayskii. fa abri, beriyeel adimmata qoorta, xilku saarnaayo waajibku saarnaa oo seen u beriyeelaa, saxiix, sax buu ku yidhi alkhata'a, gafka. marka jumlada asaxiix alkhata' waxay tafsiir u tahay fa abri idimmata bay tafsiir u tahay, waa laba jumlo isfasiraya, sheekhu isku cadayay macna. ayib, waxaa laga wadaa khata'i aad wax ku dhistay hadday soo baxdo oo la helo yaqiin ka dambaysa inuu khalad ahaa, markaasi waxa weeyaan wixii aad ku dhistay sidaad ugu dhistay u dayn maysidee, waa inaad ku noqoto. waatan hadda ka hadlayno, waatan hadda ka hadlayno biyihii aad moodaysay inay daahirka yihiin eed sidaa ugu dahaaro qaadatay ayaa waxaa dib ka soo baxday malahaagii inuu khalad ahaa, soo ma? malahaagii inuu khalad ahaa oo biyuhu nijaaso ahaayeen, maxaan samaynaynaa marka? waysadaadii waxaan leenahay weli qoortay saaran tahay oo fa abri idimmata weli waa lagugu leeyay, salaadaad ku tukatay fa abri idimmata kaama dhicin way ku dul saaran tahay, saxiix alkhata', gafkaad gashay iyo malihii khaldanaa meeshuu kula maray sax oo salaadii soo celi, soo saas ma? dib u tukaan leenahay eesh, lianna waxaa soo baxday yaqiin waxaa timid malahaagii burinaysa, soo saas ma? yaqiin waxaa timid malahaagii burinaysa. maradaa dhaqday eed istiri waa nadiif, waa daahir, eed ku tukatay
ayaa dib waxaa yaqiinaad ka heshay inuu malahaagu khalad ahaa oy maradu nijaasa tahay, waadna ku tukatay ogow, salaada ma soo celinaysa ya faabri idimata salaadii weli qoortaaday saaran tahay, beri yeel oo iska rid, saxiix ilkhaa gafkaad gashayna saxiixiyo salaadii soo celi soo ma. Marka macnaheedu waxa weeye dannigu wuxuu muctabar yahay fil cibaadaad hadduusan ka daba imaanin yaqiin burisa, macnuhu intaa umay macna yaqiin burisa hadday ka daba timaado wixii aad malaha ku dhistay waxba kama jiro, waa lagugu leeyahay wixii aad ku riday waa inaad saxdo oo aad dib muxuu ahay ula timaado wey macna baytkani macnaha uu faa'iideynayo sidaas wey macna. Haddii uu waajib yahayna waa inaad la timaado, haddii muxaram uu yahay aad gashayna waa inaad ka toobad keento, ilan isagu tadaarug ma leh soo ma. Shaygii ficil ee la sameeyey baa qalalahoo soo celin leh oo tadaarug leh, laakiin xaaraam aad gashood ismoodsiis u gashay oo dhannul qaalib intuu kugu dhacay aad gashay ayadu tadaarug ma lehe towbadun la ima wa faabri idimata saxiixi ilkhata, muxaramaadka waa towbad soo ma. Waajibaadkana faabri idimata saxiixi ilkhata, waajibkii dib u soo celi waay ma la fahmin. Laakiin warkaa lagu noqoye istidraagu waa shatriga horaane, shardiga dambe maaha, laakiin lagu noqoy warkaasa idaa goortii tabayana uu cadaado adannu malihi khata'an uu ku cadaado inuu gaf yahay malahaagii qaalibka ahaa oo si khalad uu khaldanaa, hadday cadaato dib ka cadaato yaqiin la helo faabri, markaa beri yeel adimmata qoorta. Dimmada waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa mas-uuliyadda iyo xilkii waajibku markuu ku saaran yahay, waxaa la yidhaahdaa dimmatuhu mashquula, dhimmatuhu mashquula, qoortiisu way mashquulsan tahay, bimacnaa waajib baa saaran. Waajibka markaad iska riddana waxaa la leeyahay faqad bari'at dhimmatuhu, qoortiisii marka waa fayoobaatay oo culayskii waa ka dhacay. Marka dhimmadaada iyo qoortaada fayoobee oo he culayska ka rid oo waajibka ka rid waa saxiix, saxiix yeeloo sax alkhata'a gafkii kaa dhacay malaha uu kugu xambaaray sax oo ka noqo, oo haddaad xaaraam ku dhacdayna toobad kaga noqo, haddaad waajib kaga tagtayna waajibkii soo celi. Ka rajulin sallaa qubayla alwaqti falyucid salaata bacda alwaqti, mithaal buu marka ka bixiyey beytkani waa tusaale. Muxuu tusaale u yahay beytka ka horreeya soo ma. Ka rajulin sidii nin oo kaleba way, mithaalku waa nin oo kale oo sallaa tukaday qubayla alwaqti, waqtiga wax yar ka hor, falyucid ha soo celiyo assalaata salaadii ha soo celiyo bacda alwaqti, waqtiga kadib ha soo celiyo. Mithaalku waxa weeye dhanni wax lagu dhisay kadibna ay soo baxday inuu khaldamay, mithaalkiisu waxa weeye ruux baa wuxuu tukaday waqtigii salaada oon weli soo gelin wax yar ka hor, qubayla qabla muusan dhihin, qubayla waa wax yar ka hor. Muxuu qubayla u cabiray? Wuxuu cabiray wuxuu leeyahay ruuxa khaldami kara oo isdhihi kara waqtigii uu soo galay ku khaldami kara isagoon waqtigii soo gelin, waa ruux waqtiga mar ku dhow uun isyidhi uu soo galay, laakiin waqtigiiyo muddo ka laaban tahay ruux maba khaldami karaba soo saas ma. Marka waxaa lagu khaldami karo waa qubayla alwaqti, waqtiga wax yar ka hor buu ruuxu khaldami karaa, ama waqti waqtigiiba aada uga fog ma khaldami karo, isma dhihi karo waqtigii waa soo galay. Barqinkii oo kaleeto shan saac nin tukanayo leh muxuu ahay duurkii baa soo galay, ma ku khaldami karaa? Waaba shan saac maya, laakiin salaadu markii soo dhowaato wuu khaldami karaa qubayla alwaqti. Waqtigiiyo soo dhow buu salaadii duhurka ismoodsiiyey waqtigeedii inuu galay, ama salaadihii kale markaasuu tukaday. Muxuu ku tukaday? Dhanni haaliba soo ma, yuu ku tukaday, wuxuu maleeyey waqtigii inuu soo galay. Markuu salaadii tukaday kadib wuxuu helay xaqiiqo ah inuu malihiisii khaldamay, salaadii uu tukadayna waqtiga ay ka hormartay. Maxaan dhahaynaa faabri idhimata saxiixi ilkhata, salaadaa soo celi, maxaa yeelay kaama dhicin waajibnimadii, wujuubkeedii kaama dhicin, salaadii waa ina dib u tukato markuu waqtigu galay kadib aad tukada bu saas macna. Ka rajulin sidii nin oo kale weye oo sallaa tukaday qubaylo lwaqti, waqtiga wax yar ka hor,
فليعدها سوء علي الصلاة صلاتها سوء علي بعد الوقت وقتك كذب وقتك مركو سوق علي كذب صلاتها سوء علي مثالك وكا ظن خلدمي أو لصحي أو لغو صحي واجب كي لغو رسي لغاقت أما لغو تكذي إن دب لولي ما دو سيدا سمعنا طيب مثال هذا مركو يفربانتا كوي لفتو دا أنكسو مثال إني أمبا وحا دهي ساها ضيقين كدبت ما دو داس معنا قرح مثلا وحو تكذي صلاة المغرب تكذي سوغو موضة يقرح دي إني دعضي مركو تكذي كذب وحو أركي قرح دي وبنان كتالا ما حال لنا هاي صلاة المغرب كسوعلي مركي وقت كذا لقارد تكو وحا تكتي هوري هذي سيونا كون نقطة النصيب كاقود أجر كهش أما صلاة اللغو دري ماهي سوعلي بالله طيب نبقى أفرق عدو تكذي سوغو موضة يه ها أفرينو تكذيب موضي مركزو كالصلاة من نقصدي مركو صلاة دي كبحي كذب وحاو عداتي إني صلاة دي وصدع تكذي محان صويني محان دهينا سوعلي ظني بات قرد استي انت صلاة دي كجر تسحب يهيد لكن دي بوحا كسو بعدي إنا تصدع رقعدو تكتي يقيم باك دباتي رقعد إني كولا بنايد بعداتي سوتو سوتو هدي ماشي أدولي شوكتو وقتي ويري هاي أو وقتي دير وسن كودا فينا إن تاد استاكتاد هل رقعد الله إمام سجود ساهو ينوات كودري هدي وقتي دير أي كسو وريكتينا صلاة دي ورمى بسوء علم بي لا سمعنا مركز وينات كون نغط وعسمو دي إنو ويسقبه إنو ويسقبه مودي طيب صلاة دي مركو كبحي كدي بوحو وقاد إنو سنو ويسقبين معنى هنا سوء علي صلاة داس wuxuu cunay hilib geel isagoo moodaya hilib lo'aad salaadii buu sidaa ku tukaday inuu isaga buu moodaya markuu salaadii ka baxay oo tukaday kadib wuxuu ogaaday hilibku cunay inuu hilib geel ahaa macaan leenahay salaadaa dib u soo tuko laana way salaam baa salaadii ku tukatay malahaagi waxba kama jira suusaas ma wahaakada amthiladu saas waay adiga waxaad qabsataa un ظنك غالبك عباداتك وحك أنفعيا انت هذا يقين كدن بيس أين كوغسو كردين هذا يقين كدن بيس كوغسو كردو ظنك وابوريا يقين تا كدن بيس هذا كل سيسا وحي كردشنا وإلى الله تمادو وأما عبادة إنا سعرسو هذا يدن بأهين لنا تكتوبت كنت ورك مرتيد زوا انت مثالا مشيخوك يعني تايدا معنا طيب والشك بعد الفعل لا يؤثر وهكذا إذا الشكوك تكثر أو تكو وهما مثل وسواس فدع لكل وسواس يجي به اللكع والشك شكك بعد الفعل سمين تكذب شكك صور شيء لا يؤثر وحبما سامين وهكذا وحا لم يدو إيضان أسن شكك سامين لهين إذا قرت الشكوك شكيالك تكثر أي بدتو أو أما ستكو أي نقطة شكيالكي أما وهما اسموتسيس مركي نقطة مثل وسواس ها وهما مثل وسواس سيدي وسواس أوكلا اسموتسيس سيدي وسواس أوكلا هدو شكي يقول نقطة فدع مركا كتك لكل وسواس وسواس كستا أو يجيء لا إيمان به إسجا لوكا مدحن مدحن وكوضا الشيطان بوكوضا لا تقوم الساعة حتى تكون الدنيا للوكع ابن لوكع سمعين حديث قيامه ما استاجي سلا الدنيا ذو أي كعمت أوجش ننحن أو أبهين حما تتكع ننحن إلى الدنيا ذو كعمت أذكو الرصت مرك اللوكع وحل إلى هذا واللئيم كوير متك اللي توا وحكى وضع الشيخ هذا الشيطان كوكى وضع لأنه ليس هناك الأم من الشيطان شيطان عيد كلي إذا تمجرت مركا لوكا أو حكا وضا شيطان مكوى بس أنا وحوي ظني بينك أهلين شكي بايمت شكي هذا ماشا وحكا وضا بمعنى ماليه شكي وحل إلى هذا وحاك للشراء وهمي إيا ظني إيا شكي صدح ساك للشراء وهمي وملا لغا حوك بدن ظني بنا وملا حوك بدن
shakiguna waa markay labadoodu ayna midna kuu xoog badnayn. Soo ma? Shaygan waad malaynaysaa, sidanna waad u malaynaysaa, sidanna waad u malaynaysaa. Laakiin malaha dhankan ah ayaa boqolkiiba lixdan ku ah, dhanka kalena waa boqolkiiba afartan. Midkan qaalibkee boqolkiiba lixdanka ah waa dhanni, midkan maqluubka ah ee daciifka ana ee boqolkiiba afartanana waa wahmi. Shaygii waad malaynaysaa, sidana way kula tahay, sidana way kula tahay, laakiin waa 50-50 waa. Ha, 50-50 dhankana waxa boqolkiiba konton waa sidanaad isleeda, boqolkiiba kontonna waa sidanaad isleeda. Maxaa la yidhahdaa marka? Shaki baa la yidhahdaa. Soo ma? Marka shaki iyo wahmi iyo dhanni saa markaad u kala fahanto. Wuxuu sheekhu ku leeyahay, waxaa kugu dhashay markaad samaysay cibaadadii kadib, weysaqaadkii dhammaysay, salaadii dhammaysay, soonkii dhammaysay, bacda alficli, cibaadadii markaad dhammaysay kadib ayaa waxaa kugu dhashay male ama shaki ama wahmi. Ha, inta buu soo gelayaa shakiga oo markii waxaan u jeeda markay siman yihiin, iyo dhanniga oo labadoodu markay kala xoog badan yihiin, midkii xoogga badnaa labaduba hadda shakiga way soo gelayaan, labaduba shakiga way soo gelayaan. Wahmiga gooni buu sheegi doonaa. Wuxuu ku yidhi marka, markaad samaysay kadib ayaa shaki kugu dhashay, malaa soo baxay, malahaasi cibaadada ka dambeeya waxba saamayn maayo. Waa ma? Waad weysaysatay, markaad weysadii dhammaysatay kadib ayaa waxaad istiri warniyo weysadaadii amayna asixin. Talow kolo, miyaad gacanta midigtaa amaada dhaqin, madaxa masixidiisii amaad ka tagtay? Soo ma? Waa goorma? Waa maraad weysaqaadkii dhammaysatay kadib. Wax ka soo qaad male shakiga noocaas. Waad weysa qabtaa. Soo ma? Waad weysa qabtaa. Malahaa dambe waxbaa ka soo qaadin. Wakadalika maluhu wuxuu isagoo sidoo kale wax ka soo qaad uusan lahayn markuu bato shakigu, oo ruuxii isagoo dhanba shaki miidhan buu noqday. Haa, shaki wax walba ka shakisay, salaadii waa ka shakiyey, weysadii waa ka shakiyey, naagtiisii inuu qabo ka shakiyey, beecuu galaba wuu ka shakiyaa. Haa, shakigii baa ku batay, noloshiisii shaki bay wada noqotay. Shakigu hadduu saa u batana nooc cudurka ka mida weeye, waxbaa ka soo qaadan iyadana, adoo shakisan ka soco. Haa, weysadaa tolo ma asaxda, ma istijeysid, ma istijeysan, adoo shakisan isaga soco, ha isku lurin. Tolo salaadii maanta ka soco. Ha, ma weysaysid, mise ka soco. Shaku mar hadduu kugu bataba adigu shakiga si aad isaga cudurkaa uga baxdo, waxaad ka soo qaadaa wax kasta oo shaki kaa galo inuu saxsan yahay, un ka soo qaad, saxda un ka raac, si aad u bogsooto waa tiran tahay. Soo ma? Marka saddexaad ee uusan wax ka soo qaadka lahayn waxa weeye, markuu wahmi yahay. Wahmiga maxaan isku sheegnay? Waa dhanni marjuuxa. Soo ma? Waa dhanni laga xoog badan yahay. Wahmiga ismoodsiiska ah ee boqolkiiba afartan iyo wax ka hooseeyaana isagana waxbaa ka soo qaadin. Saddexdaa xaalaba wax haddaad ka soo qaado waad ibtiloobi, balaaya ku qabsan. Marka washaku bacda alficli laa yu'athiru, sharti waa inuu yahay bacda alficli. Tayib, maxaa loo leeyahy waxba ma ta'fiirinayo? Leanna waxa weeye, asal ahaan haddii shaygu dhaco, caqdigu dhaco, cibaadadu dhacdo, dhammaystiranto, waxaa asal u ah sidii la rabay in loo sameeyey baa asal ah. Soo ma? Saasaa asal, maadaama cidda samaynaysa ay tahay cid ehel u ah, muslima oo caaqil ah oo weysaysanaya oo tukanaya, asal waxaa ah sidii shareecadu u rabtay inuu wax u qabtay baa asal. Soo ma? Asalkaa waxaa looga guuri karaa uun gadaal hadday ka timaado yaqiin. Soo ma? Amaa male dib ka yimid, asalkaa ma burin karo. Saas daraaddeed asalkaasaa lagu soconayaa. Waxaa kii nabigu sal alay wasalam ee yidhi, muxuu ay saxaabadu markay u sheegteen nin salaadda ku jira oo salaadda gudaheeda amay wax kaa soo baxeen isleh. Haa, salaadda ku jira. Nabigu wuxuu sal alay wasalam, maya salaadda ha ka bixin ilaa aad maqasho shanqadh, neefta soo baxda ilaa shanqadheeda aad maqasho ama urkeeda aad dareento. Ma garatay? Waxba ha ka soo qaadin.
sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, waxaas shaydaanka intuu yimaaduu gadaal idinka afuufahaya, neeftiisi uu gadaal kaa afuufay, adeed waxbaa kaa soo baxay. Haddaad marka raacdood tidhaahdo mar walba waxbaa kaa soo baxay, hadda wuuba kula tegayba, salaad kasta wuuba kaa burinba, neeftiisu kaaga burin. Marka dambena wax salaadana kuu guntami mayso, muxuu ahaay weysana kuu guntami mayso, diintu marka dambe kaa saari. Waa meelaha uu dadka ka soo gala waay, oo imisa dad uu wareeriyaad aragta adig xad male. Misaaladeeda waxaa ka mid a sheekh ku misaalinaya, ruux hadduu weysaysto, weysadiisii markuu dhammaystay kadib wuxuu ka shakiyey miyaad luqluqatay mise maada luqluqan, weysadiina wuu dhameeyey. Maxaan leenahay, ma weyse qaba mise ma weyse qaba? Wuu weyse qaba. Marba haddaad dhammaysay warka dambe ka bax. Nin baa tukaday, salaadiisii markuu dhammaystay kadib wuxuu ka shakiyey, waa salaadii uu ka baxay ogow, war ma afar baa tukatay mise saddex? Salaaduna afar bay ahayd. Maxaan leenahay, ka soco afar ka dhig, ha ku noqonin sooma, afar ka soo qaad, laana shakigan gadaal ka yimid wax ka soo qaad male. Markuu salaad buu tukaday, markuu ka salaama naqsaday kadib wuxuu ka shakiyey, war sujuuddii horta mar labaad sujuuday mise mid baad sujuuday? Salaadiina waa dhammaystay. Maxaan leenahay, laba inaad sujuuday ka soo qaad, malahan ka bax. Tayib, soonkiisii markuu dhammaystay oo maalintiiba dhammaatayba ayuu wuxuu yidhi, war kaali horta soonkaagu maqallu ahaa mise sunnu ah? Ka bax. Ma garata shakigan dib ka yimid oo amaadan niyooninba ah, ka bax, inaad niyootay ka soo qaad. Tayib, dawaafkii markuu dhammeeyey oo uu ka dhex baxay ayaa shakiga waxaa ku dhashay, wartalow dawaafkaagii ma lix wareeg buu ahaa mise toddoba wareeg? Maxaan dhahaynaa toddoba wareeg ka soo qaad oo ka soco, soo ma? Washaku bacda alficli laa yu'athiru, marba haddii cibaadadii dhammaatay kuma saamaynay, waxbaa ka soo qaad, ha isku lugeyn. Xadiidkaasaana asal u ah, lanna asalku waxa weeyaan cibaadaadku inay saxiihiin. Qodobka labaad oo ah wahaakada idishukuku takthuru, macnaheedu waxa weeyaan waa meesha labaad ee aan shakigu wax ka soo qaad lahayn, waa markay shakigu bato. Insaanku markuu shakaak noqdo oo cibaadadiisa shaki midhan u noqdo, hadduu weysaysto wuu shakin, hadduu istijaysto wuu shakin, hadduu tukado wuu shakin, hadduu soomo wuu shakin, hadduu xajiyo wuu shakin, hadduu guursado wuu shakin, shaki midhan markaa noqoto, shakigaas waxbaa ka soo qaaday. Tayib, lanna shakigaas waa nooc marad, waa nooc xanuun ah, jir ahays ruuxaas. Haddii la yidhaahdo yaqiin raadina, ruuxaasi waa la lugooyey, takliif maa laa yutaaq waa, shaydaan un baa loogu sii kaalmeeyey. Waa in la yidhaahdo shakiga kugu jiro oo dhan waxaan jirin ka soo qaado, adigoo shaydaanku ku leeyahay weysadaadu ma asixin, way asaxday ku dheh, war salaadaadii waxbaa ka maqnaa, ha ka maqnaato dheh, ka soco. War maada istijaysanin oo waxaan kaa qoyanay, waad isku kaadiday, aan isku kaaja dheh, ka soco. Wax ka fiican oo waswaaska lagula dagaalamana ma jiro, warkiisa beeni, ma garatay? Xataa adigoy kuu badanta oo qaalib kuu tahay, wuxuu sheegaya inay run tahay, hadday qaalib kuu tahay xataa ka yeelin. Waxbaa kaa soo baxay buu ku leeyahy, haiga soo baxadhe tuko. Shakigu markuu saa kuugu bato, waxbaa ka soo qaaday. Saas wey macanaa, cudur saasaa jiro dadka ku dhaca, oo sheekhu xataa uu muxuu ahay marmarka qaarkood ruuxa waxay ka geli buu leeyahy, xataa reerku ka gelaya, xataa reerka ayuu ka gelayaayo, marmar baa ruuxa waxaa lagu ibtilaynayaa inuu reerkiisii furay. Tayib, mar walba wuxuu isleeyahay reerkaagii ma furtay? Dad badan bay ku dhacdaa. Waad kaa soo baxay, muxuu ahay hadduu biyo cabayo, wuxuu leeyahay waad furtay. Hadduu misxafka saa u rogo, rogiddii horeed rogtay waraaqda waad furtay, waa dalqaddii koowaad. Midda labaad rogtay waa dalqaddii labaad. Midda saddexaad rogtay waa dalqaddii saddexaad. Waxba meesha kuma yaallaan. Ogow, haddaba wax jire, dad buu saa ku samayn. Cabitaan buu cabayaa, liqidda hore uu liqo, wuxuu leeyahay dalqaa kaa tagtay. Mar labaad markuu liqo, tii labaad baa kaa tagtay buu leeyahay. Mar saddexaad hadduu liqo, tii saddexaadna tagtay buu leeyahay. Marka waxa weeye nooc oo cudura waaye, dadka noocaas oo kalaa oo waswaaska noocaasi ku dhaco, culimmada muxaqiqiintoodu waxay leeyihiin
ruuxa cudurkaasi waswaaskaasi ku dhaco xataa dalaaqiisu ma dhacayley, xataa dalaaqiisu waa kayru muctabar. Leesh? Laanna waa ruux waalan, waa nooc junuun a waay, nooc waalli a waay. Marka ruuxa sidaasoo kaleta hadduu ugu dhaco waxaa lagu daaweeyaa laa talaaqa fii iqlaaq. Ruuxu markuu xidhmo oo khiyaar waayo oo la qabsado furitaanba male. Laa talaaqa fii iqlaaq waa xadiid, waa lagu qasbay khiyaarkaa lagaa qaaday, fur baa lagu yidhi waad furtay, waxba ma furmayaan. Shaydaan baa kaa qaalib noqdo lagu qabsay adiga dhanba, ismaba garanaysidba, waabad wareersan tahayba, waxaad samaynaysa ma garanaysid, isagii baa kugu ciyaaraya. Furitaankaaga wax ka soo qaad male. Waxayna ka mid tahay raxmadda shareecaday ka mid tahay, yani ruuxa bini aadamka xaaladduu galay shareecadu waa ictibaarinaysa. Marka shakigu markuu sidaasoo kale u batana ruuxa waxba loo qaban maayo. Ani waxaan xusuusnahay oo aan garanayaa waagii aan kutubta akhrisan jirnay naxwada iyo fiqiga maraan akhrisan jirnay, nin bay saasoo kale ugu dhacday xertii ka mid a waswaaskana ku dhacay. Saahir wuxuu gaadhsiiyey markuu soo istijoodo oo intuu galo musqusha oo uu kildhi dhan qaato, ibriiq dhan buu qaadanaa oo biyaa uu soo istijoonaa. Markuu soo istijoodo oo bannaanka usoo baxo, kildhigii oo madhan buu wataa ogow, iyo wuxuu ku leeyahay shaydaanku war waxaan kaa qoyan waabaad isku kaadiday, oo kildhigii nadaa biyaha xaggeed geysay, kildhigii hadda musqusha umaad malaha ku shubtay. Markaasuu haddana intuu biyo kale buuxsado oo kildhi kale buuxsado buu musqushii ku noqonaa, haddana wuu soo istijoonaa, marayihiina uu soo dhaqdhaqi meelihii biyo wax ka gaadhgaadheen. Markuu soo baxo haddana wuxuu leeyay waxaan igu yaalla waaba kaadi, waan isku kaaji. Maanta dhan wuxuu ka dhaxaynayaa musqusha iyo biyo dhaansi. Markii waagu baryo barqinkii la gaadho suu kadeedan yahay, ilaahay tabaaraka watacaala naguma ride. Maaha maaha sheeke beenbeena maaha, waa sheeke aniga aan u joogo raggan kitaabka isla akhrisanaya nin ka mid ah. Markii barqinkii la joogo ayuu wuxuu samaynayaa webigu aadaya, wuxuu isleeyahay maryahaaga iyo jirkeeduba, jirkaagu waa nijaaso. Webigu tegayaa, webigu galaya isagoo dharkiisii qaba oon waxba ka dhimanayn buu daf dhahaya. Wuu isdhaqayaa isdhaqayaa isdhaqayaa, markuu ka soo baxo webiga oo uu webiga ka soo dhaqaaqo ayaa iduu wuqoyan yahay dhoobi iyo waxba ku dulduuli soo maa, waa nijaasooday buu leeyay. Haddana webigii buu haddana dib ugu noqon. Maanta dhan wuxuu ku jiri webiga dabaaloo isdhaq, markuu soo baxana wuu ku celin haddana dabaaloo isdhaq. Duurkii baa la gaadhi, duurkii marka la gaadho la aadaamo wuu si silca ku soo bixi, masaajidku imaanaa. Masaajidku markuu yimaado soo salaadii lama xidhanin, meesha la yidhaahdo usalli unbuu u dhex fadhiistay. Usalli baan waagaa dhihi jirnay, waagii usallida waa usalli unbuu u dhex fadhiistay. Wiilkii waa kan duur baa la joogaa, dadkii salaadii waa xidheen, usalli ma dhaafi karo. Usalli usalli usalli, naftu isaga qaadi, ma dhaafin karo. Asagoo usallidii taagan baa salaadii duurka lagaga bixi, oo inta la sunaysto masaajidka laga kala tegi. Marka la kala tago masaajidka la faaruqiyo aadaami. Marka muxuu aadaamayaa? Wuxuu aadaamayaa shaydaanku eryahayaa, ilaa aadaanka shaydaanku soo kama cararo, shaydaanka iska eri buu leeyahay. Wuu aadaamay haddana isagaa aqiman. Markuu aqinto oo salaadii gal is yidhaahdo, usalli ma dhaafi karo. salaadii duhurkaa bixi, waktigeedii baa dhammaan, mana tukanin. casarkii baa dhammaan, mana tukanin, maba tukan karaba. Ma rumaysanaysaan qisada noocaas? Xaqiiqo waay. Marka shareecadu markay leedahay waswaaskan ku galay, haddaad sii rumaysatood sii socotood warkiisa sii qaadato, diintuba kaa saari marka dambe. Maxaa la rabaa marka? Waxbaha ka soo qaadin waswaaskaasi markuu kugu dhaco, warkiisoo dhan isagoo kugu akhrinahay waa beentaa dhigana soc. Waqtiga ina haya insha allahu tacala habeen dambe, wabilahi tawfiq, sallallahu wasallam cala nabiyina Muhammad wa cala alihi wa sahbihi wasallam.